kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa lagaga hadlayay xeerka lagu dhaqayo shaqo wareedka waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah ganacsatada dalka iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinka socday hay'adaha maxalliga ah siyaasadda runtii hal ujeedo aan ka leenahay ujeedadu waxa weyn in la helo siyaasad mideysan oo lagu dhaqo ardayda Soomaaliland ee ka soo qabsanaysa jaamacadaha isbitaalada iyo goobaha lagu barto farsamada gacanta ugu dambeyntii waxaa kulankaasi furay oo halkaasi hadallo ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland maxamed aadan ilkacse waxana hadalladiisa kamid ahaa xeerkan carbinta siyaasada qaran dhalinyaradeena markay ka baxaan jaamacadaha sideeba maxaad fikradda ugu haysaan maxaad ugu kordhin karaysaan halkee wax lagaga daraa sidee dhalinyarada markaa xeer tan waxay ka mid tahay siyaasadda aynu wadna ee ah kabaya siyaasadda shaqo abuurka waayo shaqo abuurkii waa la abuurayaa shaqadii waa ay abuuran tahay waana la abuurayaa haddaba si loo abuuro weyn siyaasad iyo barnaamij xeer oo sharci iyo yaalaana inoo jira oo aan hadhow toole halkaasi waa qayb ka mid ah koritaanka qaranka korayo waa baahi baa timid ah in muxuu ahaa ay tahay horumarkiina shaqaynayo shaqada ee qarankiina sii korayo dabeeto waxaan u baahanahay inaan shuruuc iyo xeer nidaamiyaan ay leenahay u lahaano aad baan ugu mahadsantiin sida fiican ee shirkadaha ay noola shaqeeyaan taa daanta ku dhaafu waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iideysto shirkadaha iyo inta kale maqlaysa shirkadaha walaal waxaan u bilaabaynaa diiwaangelinta shaqaalaha daladaarinta aad u dhageysta marka walaal waxaan doonaynaa si idinkana la idin laasho iyagana loo ilaaliyo shaqaalaha haddama kii baan rabaa inaan diiwaan gelino oo intaanu hal u tagno kombaniga la fadhiisano dhahno waa konfoomkii buuxi ajaanib iyo wadani labadaba si markaa hadhow toola ay halkaasi u noqoto nidaamkii shaqeeye loo shaqeeyeba inoogu fiicnaado waxa kaloo aan mar walba ku celcelinaynaa kombaniyada iyo shirkadaha shaqaalo aanna soo marin oo shaqaale a keenaa in arrintaas ay arrin xeerka aanay waafaqsanayn waayo qofku waa inuu fiise qaataa werk bergbidna qaataa fiisuu maaha fiisuu waa dalku gal laakiin qofkaasi dalka ma ka shaqayn karaya waa su-aal ma ka shaqayn karaya mise kama shaqayn karayo waxaa kaloo isna su-aala xirfadda qofkaa ma u baahnin mise ma u baahnin eegad halkaas la garano taa macnaheedu maaha dadka masaakiinta ah innaga wixiina soo maro kale ina soo mareen dee dagaaladii rabshadihii ee dhibaataysan iyaga si gaaraynu la macaamilaynaa asma cabdikariin axmed asmaindha lacag star tv hargeysa